السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن وحى رنهانتي أن وحي بدوني أن ما أنت كهذلو أرمها تاجن أو أي بدهم بيسي statement كيش على أي صوص أرتي international community أما وضم هذا سومالان كتاجرة جد سعد ك الديمقراطية سومالان سيدا أن لسه عنه وحى أن ورقد قرني لبعض حزب معارض مدحوينها أفريقيا لبعدين كي جانوري warqad daas waxaanu kaga hadlay muhiimadda ay doorashada madaxtooyadu leedahay qaranka iyo horusocodkiisa. Waxaanu warqadaasi kaga hadlay sida aanay doorashada madaxtooyada wax caqabada ama dhibaato maanta hortaagin aanay u jirin ee qorsheheedii commission-ku diyaariyeen November sanadkii hore, sidoo kalena shuruucdii lagu maamulay doorashadaasi ay diyaar tahay. Wax murana iyo hadalina aanu ka taagnayn dhaqaalihii doorashada lagu maamulayna ay diyaar tahay. Waxa kale oo aanu isla warqadaasi kaga hadalay in xisbiyada mucaaradkii ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashada ururada December haddii Ilaahay raaxdo insha Allah 2022-ka oo ah xilliga ay muddeysan tahay. Waxa aanu run ahaantii doonayaa inaan halkaasi caddeeyo xeerarka maanta waddankeena inoo yaalla ee doorashooyinka la xidhiidha ama ururada la xidhiidha waa laba xeer. Xeer waxaa la yidhaahdaa xeer 14-2011 oo ah xeerka ururada. Xeerka kalena waa xeerka doorashooyinka ee la yidhaahdaa xeer 91-2020. Xeerka doorashooyinka waxa uu doorashooyin u yaqaanaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka, doorashada golayaasha deegaanka, iyo doorashada xubnaha golaha wakiilada. Doorasho toosa xeerkaasi ma yaqaano, kumana qorna. Sidaas daraaddeed, ciddii danaynaysa ama xiisaynaysa inay urur furato waxaa muhiim ah inay xoogga saarto sidii shuruucda loo dhammaystiri lahaa. Waxaan ka hadlayaa qofka ay dhab ka tahay ee doonaya inuu urur furto oo uu siyaasadda ka qayb galo oo ah wuxuu xaq u leeyahay, waa inuu ka hadlaa oo uu ka shaqeeyaa annaguna aan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno sidii xeerkaasi xeerarkaasi ay u dhammaystirmi lahaayeen ee dib u habeyn wax ka bedel iyo kaabis loogu samayn lahaa. Waa xeer 1411 iyo xeerka 2091 la yidhaahdo ee doorashooyinka lagu maamulo. Ninkiise qaxoontiyadii waxaa jiri jirtay wax la odhan jiray Bulhunguri oo guryo yaryar oo aanay cidi deganayn oo dadku ay wax ku qaataan. Ninkii ka shaqeynayay in doorashada la kordhiyo oo arrintaasi kulmiyo kula socda oo kulmiyo ku shaqeysanayo oo Bulhunguri furanaya, isaga hadalkiisa xaalayn mayno, waxa u socdana xaalayn mayno. Laakiin ninka ay dhab ka tahay inuu siyaasadda soo galo oo urur furto waa inuu ogaadaa inay kala dhiman tahay shuruucdii doorashada ururada lagu maamulayay. Waa xaqiiqad taalla weeye oo aanu qofnaba iska indhatirahaynin. Waxa kale oo warqadaasi aanu qornay madaxweynaha aanu u soo jeedinay in commission-ka doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku ay isu yimaadaan si ay uga wada hadlaan roadmap-ka. Waxa kale oo aanu 25-kii bisha la kulanay xubnaha beesha caalamka ee naga taageera doorashooyinka oo arrimaha aanu kala hadalay kuwaasuun ahaayeen sidii doorashooyinka loo dardargelin lahaa, doorashada madaxtooyaduna ay xilligeedii November 13-keeda ugu dhici lahayd, doorashada kalena waqtiyada kale ay muddeysan yihiin ay ugu dhici lahaayeen. Beesha caalamku shalay waxa ay soo saartay statement-kaas oo runtii aanu aad iyo aad u soo dhaweynayno. Waxaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha ay ka hadashay laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye in diiwaangelintii hadda la bilaabo si doorashooyinku aanay dib ugu dhicin. Diiwaangelintu waxa ay muhiim u tahay doorasho kasta oo la gelayo diiwaangelin baa ka horeysa. Haddii madaxweynaha iyo xisbiga kulmiya ay diyaar u yihiin in waddankan doorashooyin ka dhacaan, waa inay hagardaamada ka daayaan commission-ka, ogolaadaana in la bilaabo hadda diiwaangelintii codbixiyaasha. Diiwaangelinta codbixiyaashu waa muhiim, doorasho kasta oo loo baahan yahay in la galana muhiim ayay u yihiin. Arrinta kale ay ka hadleen waxa weeye in laysu yimaado oo tala laysugu yimaado sidii loo samayn lahaa ee loo dejin lahaa dariiqii maxaan ku dhahday doorashooyinka lagu geli lahaa. Arrintaa annagu xisbi ahaan diyaar baan u nahay in commission-ka iyo xisbiyada iyo cid kasta oo daneeyayaasha ka midihiba ay isu yimaadaan
oo arintaasi laga shaqeeyo. Waxyaabaha runtii aad iyo aadka u muhiimka waxaa ka mid ah Somaliland laguma iibin karo oo laguma iibgeyn karo in doorashooyinkeeda dib loo dhigo, in qof iska fadhiya oo yidhaahdo aniga ayaa iska fadhiyaya oo aan haysan mandate-kii shacbiga. Qofka muddo kooban baa la doortaa, madaxweynaha 5 sano la doortay, 5 sano inay dhammaanayaan waa in loo sheego. 5 sano 10 bilood baa ka hadhay madaxweyne, way kaa dhammaanayaan, sharciyadii shacbigu ku siiyeyna way kaa dhammaanaysaa. Haddaad kalsooni ku qabto wixii aad qabatay, haddaad kalsooni ku qabto taariikhdaadii 4 sano, haddaad kalsooni ku qabto shacbigu inuu kuu heelan yahay, waa inaad badka iskeentaa usoo diyaar garowdaa November 13-keeda inay dadku mar labaad ku doortaan ama ku yidhaahdaan naga raalli ahow, 4 sano waa 5 sano waa kugu khasaaray, waxba umadda maad u qabanin. Madaxweynuhu safar buu ku tegayaa Maraykan, waa inuu intaanu safarkaasi ku tegin Maraykanka aanu bixin arrinta doorashadu ay dariiqa qabsataa. Haddii kale wuxuunba halkaa kaga horeyn doontaa doorashooyinka in laga wareysto, doorashooyinka in la weydiiyo, dib u dhigista uu doorashada doonayo inuu dib u dhigo lagala hadlo. Wixii aynu doonaynay qarankeenan horumar iyo horusocod u noqon lahaa ay arrintaasi shaadho garayso. Si aanay taasi u dhicin, madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa intaanu safar u bixin inuu arrintaasi dhammaystiro. Haddii la yiraahdo insha Allah doorashooyinku dariiqoodii haysta, dabadeetana safarka uu madaxweynuhu u galayo u galo. Arrinta labaad ee doonayay inaan iyadana wax yar ka yidhaahdo waxa weeye, maalmahan dadka kulmiya u hadlaa waxa ay ka hadlaan 2 arrimood. Ta koowaad waxay yidhaahdaan yaan naloo hanjabin ama yaan la hanjabin. Anigu cid hanjabtay maan arag, meel lagu hanjabayna maan arag. Dadka hadlaya ee leh shuruucda ha la ilaaliyo ee muwaadiniinta ee xaq u leh inay toosiyaan wixii qaldan, xisbiyada mucaaradka oo xaq u leh inay dowladda ku ilaaliyaan nidaamka iyo sharciga oo iyaguna arrintaasi markasta ka hadla, haddii aan sidii gabaygii Hadraawi ee gol janno ninkii ku jiray ee guray loo odhan jiray markii la yidhi gobonimadii halis bay ku jirtaa gurayow, yidhi neefka gowraca isagu hunguriga iyo dalqada wax ka arkayay. Haddii aanay sidaas oo kale ahayn oo marka hadal la yidhaahdo aanay iyagu xagga kale ula kacaahaynin, cid hanjabtay iyo cid la hadashay iyo cid tiri dhibaataa dhacaysa iyo cid tiri dalka baaba'aya midna ma jirto. Laakiin wuxuun baa loo sheegay oo biyo kama dhibcaana oo runa madaxweynuhu inaanu sharci darro ku sii fadhiyahaynin, sharci darrana aanu ku fadhii karin, taasna aanu shacbigu aqbalahaynin, annaguna aanaan aqbalahaynin. Taasi hadday hanjabaad tahay, hadday wanaag tahay, hadday wax kale tahay, idinka iyo garaadkiina iyo akhristiina ayaan u dhaafayna. Waxa kale oo run ahaantii qodobka kale ay iyadana si fudud isaga yidhaahdaan uu yahay, oo markasta aad arkayso iyagoo ka hadlaya haddii la kordhiyo waxba ma dhacayaan. Ninka weyn ee siyaasiga ah ee maanta odhanaya haddii la kordhiyo waxba ma dhacayaan, annagu waxaanu aragnaa ninaanay Somaliland la jecla ka haynin inuu yahay, ninaan garanahaynin qiimaha doorashooyinku u leeyihiin korriinkeeda dowladnimada, ninaan garanahaynin dimuqraadiyadda iyo geedi socodku macnaha uu Somaliland iyo sumcadda ay dabadda ku leedahay ugu fadhiyo, ninaan garanahaynin in qofka xilli la doorto xillina uu dhammaado inay shuruucdii waddanka oo la ilaalinaya ay tahay, ninaan sharcigoo la ilaaliya qiimo ugu fadhiyin inuu yahay. Waxba ma dhacayaan marka uu leeyahay malaha waxa uu jeedaa dad suuqa laguma toogtooganayo. Annagu taa kamaanaan hadal, qorina ma sidano, qorina kamaanaan hadal. Laakiin tiise waxa dhacaya waxa weeye Soomaaliland inay godmadow gasho, waxa dhacaya waxa weeye in Soomaaliland saacaddeeda dib loo celiyo, waxa dhacaya waxa weeye sumcaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo wixii aynu caalamka u sheegaynay aynu kala hadlaynay inuu beenoobo, waxa dhacaya waxa weeye xildhibaankii Ingiriiska ahaa ee shalayto guriga baarlamaanka Ingiriiska inooga doodayey ee 60 milyan ee Ingiriiska u sheegayay inaynu dal dimuqraadiyan nahay inaynu ka dabageyno nirahna waa beentii oo inagu aan midi dhabarka kala dhacno doodiisi iyo hadalkiisii oo aanay shacbiga Ingiriis iyo dowladda Ingiriis calaalinin oo aanay digest garaynin in laga dabageeyo la dhahdo maya. Waa been wixii aanu sheegaynay markaan doono waan iska kororsanaa, shuruucdeeda ma ixtiraamno, dimuqraadiyadna ma lihin. Taa Somaliland geynaysa ee aanu ka hadlaynaa run ahaantii taa weeye.
كانوا كهذا وحوي وحي للسود ساي العكت الجلي وقت الجلي للسو كورين أي إنه دون كوشي إنه الله هين ضل ديمقراطية بعنا هاي إن دبلو علين أو أن قدر له شيء سنين تاسان كهذا لنا تاي اللي بعتد أي كين سنة تاوي إن سوماليلاند شعبي جدا كلا قيب السو نكاني كلا قيبين تشعبي هو iyo kala laasaha siyaasadeed aanay aanu arkaynin inay Soomaaliland wax yeelayso waynu naqaanaa aqoon ahaan bay sugan tahay taariikh ahaan bay sugan tahay kala laasa siyaasadeed marka uu yimaado koow waxa ay hor istaagtaa maalgashiga in wadankaaga la maalgashado muwaadiniintaadu xataa inay maalgashato ajnabi iyo cid kale oo shisheeyay inay maalgashato ay suurtaagtaa kala laasaha siyaasadeed iyo deganaashiyalaanta siyaasadeed waa meelaha laga eego amniga wadanku sidoo yahay iyo deganaanshiyihiisa amni kala laasaha siyaasadeed iyo deganaanshiyaha amni waa laba arimood oo isku xidhan maanta waa shakimo doon doorashooyinkaas haday dib u dhacaan in deganaanshiyo la'aan siyaasadeed ay horseedayaan arintaasina ay Soomaaliland 2019 sanaba dib u celin doonto marka ninka aan garaad ka lahayn ee aan taa garanahaynin annagu waxaan leenahay wadankan xabadi ka dhici mayso laakiin tiisa wadankan si kale u dhimanaya si kale u dhimanaya hadii aan dawladnimadiisa la ilaalin hadii aan shuruucdiisa la ilaalin hadii aan doorashooyinkooda xilligooda lagu ilaalin waxaan ku soo gabagabeynayaa maanta beesha caalamku Soomaaliland waa u soo jeedaa waa u diyaar maalgashi bay diyaar u la tahay 2023-ka beesha caalamku waxay ka shaqeynaysaa sidii Soomaaliland iyo Soomaaliya si fiican loogu kala guri lahaa arrintaasina si fiican loo geli lahaa laakiin waxa ku xidhan labada arimoodba in uu yimaado madaxweyne haysta kalsooni shacab madaxweyne shacabigu doortay oo sifo sharci ah ku fadhiya ayuunbaa wada hadalana geli kara adduunkana maalgashi ka keeni kara shirar caalamiyana tegi kara laakiin madaxweyne xaaraan ku jooga oo sharci darro ku jooga 2023-ka haddii ay timaado oo la islaba gaadhaba halka waxa weeyaan Soomaaliland wax alyaala wuxuu u keenayaa ma jirto run ahaantii marka inaynu taa ogaano doorashadeena aynu ku soo noqono 2022-ka doorashooyinka inoo muddeysan aan sideeda hadii la yiraahdo insha Allah u qabano adiga doon mahadsantiin salaam su'aashu waxa weeyaan dowladda madaxweynaha Soomaaliya